waxyaabo qofka ugu kaalmaynaya ma jiraan? Su-aasha jawaabteedu haa, waxyaabo badan uu kaalmayn karaa jira qofku in salaatuleylka uu tukado. Waxaa ka mid ah inuu wax badan aqriyo fadliga salaatuleylka ay leedahay, iyo habeenka qaybtiisa dambe sida Ilaahay ducada u aqbalo, isagana uu xasuusta baahidiisa diin iyo adduunba uu qabo, dembigu u baahan yahay laga dhaafo, oo wax badan uu akhriya fadliga iyo ajirka iyo thawaabka iyo salaatuleylka iyo wabil asxaarihim yastakfiruuna iyo yaxdiisu nuzuul thuluthu leyli hal min saa'ilin facutiya wax wejis ajirka ay leedahay iyo qiimaha iyo fadliga ay leedahay qofku markuu akhriyo ay qalbigiisa ku weynaato, qofku wuxuu qalbigiisa ku weyn uu sameeya. Waana kii dhihi jireen sida Buusir iyo rag lamida, waida xallat ilhidaayatu qalban nashitat fi lcibaadati lacdaaw, hadday qalbiga hanuun galo xubnuhu way u jajabnaanayaan. Cibaadada iyo khayrka samayntiisa sadaqaadkan lala baxayo waxaa arkaysana fadligooda oo la rumeeyo wax weyn qalbiga ka jooga unbaa xoolaha iyo maalka loo hura. Sas darteed marka koowaad way kugu kaalmayn inaad fadliga salaatuleylka iyo ducadiisa qiimaheeda aad aqoonsato. Laba, inaad akhrida siyarkii dadkii salaatuleylka tukan jiray, sidii loogu tartami jiray, qof walba intay samayn jireen, sida qolf dadkii qiimaha lahaa suxbatu taariikhihim wa kutubihim aad samayso, kutubtoodii taariikhdoodii ka sheekayntoodii aad saaxiib la noqoto. Tawa xagga qiraa'ada iyo dihniga iyo thaqaafada qora akhriska iyo dhegeysiga, waxaa kugu kaalmayn kara inaad la degto oo la saaxiibto dad salaatuleylka ku dadaala, oo markay kacaanku aad la kacdo oo ku xasuusiya. Dadna waxaa ugu khayr badan qof markaad aragto Ilaahay aad ku xasuusato. Haddaad dad wanaagsan, Nabigu calayhi salaam waa kii lahaa almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil, qofku qofka saaxiibkiisu la dhaqan noqdaa. Waana kii lahaa qofka jaliiska saalixa wax wanaagaad ka helaysa. Haddaad la saaxiibto aad la degto dad salaatuleylka ku dadaala, way kugu kaalmayn. Marka dammaadoo soo kacay baad arkay, adoo tukanayaad arkay. Inahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka salaatuleylka ugu kaalmayn kara. Waxaa ka mid ah inuu horey u seexdo habeenki, oo Nabigu salaadi cishaa markuu ka hadlayay hurdada, nahaa can innawmi qablaha walxadiidi bacdaha, in salaadi cishaa ka hor la seexdo. Nabigu waa diiday, maxaa yeele maalintoo dhan haddii la shaqaynayo la daalanyo cishaa ka hor la seexdo salaadii hurdaa kula tegaysa. Walxadiidi bacdaha, in la caweysimo la soo jeedo, waayo haddii aad soo jeedo adan xataa hurdada ka bogan baad salaad suxa gaadhaysa. Laakiin haddii laba saac la tukado oo saddex saacba intaasii socoto iyo casheynaysa iyo noqoto saddex saac seexato, salaada subaxna sida halkan aan joogno Nairobi oo kaleeto 11-ka subaxnimo ama 5-ta subaxnimo la aadaamayo, 9-ka fiidnimo iyo 5-ta 9 saacba u dhexaysa, xataa 4 saac hadaad seexato, 8 saacadood baa ka dhiman salaadii. 6 saacadood markaad hurudo ama 6 saac iyo badh, xataa 7 saacadood aad hurudo, 4 markii la gaaro iyadaa hurduu kaa dhammaan dhinaca ku xanuuni, jirkaaga fresh aad soo kaci, laakiin hadda cawdhan soo jeedo, sheeko ku jirto, makhaayad wax ka soo cunto, soo wareegto, suuq ku maqnaato, maantoo dhan aad telefishan daawato, aad musalsalaad daawato, YouTube iyo Facebook aad ku jirti, Instagram iyo wax lamid aad ku jirto, oo 6 saac 7 saacadood maantoo dhan la ordayay, habeenkii oo dhan la soo jeeday, afkaha hamsanaya balaqaad dhahdo, adoon hurdada wax yar soo jeereen indhaha guduudsaninba salaad subaxba la gaari, iska daa salaatuleyli salaad subaxbaba qiilqiil kaa geli haddayna kaa tegin. Saa darteed horey in loo seexdana oo jirku hurdada iyo nasashada inta u baahnaa oo fiican oo heryada habeenkii weli jireen waxyaabaha u kaalmayn ay ka mid tahay. Ilaahay inoo wada fududeeyo. Wabillaahi towfiiq.